مالين كستو حالي يرى ميلا على قبصده ولا قبحة سجارة وحان لنا عيدن كما دوست دنب وحالي قرشود وحاوايسين عمي سوانتي ميشو وإن قينا وإن كلابينا ما هن ميشي نقية أنا قد دفاعينا لكن هو شي صعدة ماشي ان شاء الله كي معناي ديغان كي لحريي قرشود وحاواي مركي ميلا تاكو ديغان لحي 8 سنة عدو هيستي waku geeyaha wa ka soo laabana wax aan ka yeleyna ma hadii diyaaradu diyaar gaal ay tahay oo aan lini ogolayn in la sii joogto aninka ciidanka dawladda aan la jooga difaacana la qata difaacana ugu jira ha u noqonina gadaal hore u sii socda anaga deegaanada xoreysayna reexaaji saleemaana xiin dheer qabsanaya reexaaji saleemaana deegaanadina qabsanaya warkaas u been waay reexaaji saleeman wadadan halka martay xiin dheer tagta xibiin kasta raashinku kugu yimaada haddii dan ay in kaleeyeen waa meeshaas ay wax dadku ku arjii lahayeen maanta ka bacdi warkii aray xaj saleemaana waxa la yahay haarto salaanka bacdi galabta waxaan soo gaarnay deegaanka liira qaaib anta si sharaf loo weynaan lagu soo dhaweeyay anaguna waqti badan aan sugeynay inaan halkan soo gaarno ilaa idinkii galabta waan joognaa waana imaanay waxaan u imaanay ما aan runtii inaan meeshan iska sii fadhiisano waa inaan deegaanadii kaleeto ee 15 ka sano cad ugu heysteen inaan wax ka xoreyno walaalaheen reer cadaado iyo reer baxdo iyo dhamaan reer xaj saleeman oo dhan ayaguna waa nagu soo dhaweeyeen anaguna waa ugu imaanay inta dhiman ee cad ugu heesto inaan ka wada xoreyno waxaa kaloo jira cad ugu bariyay dambe ee waxay ka shaqeynayeen labadan beelood oo walaalaha ah oo waqti aan dhaweyn xoolaha wax kala gaareen inay ka shaqeeyaan inay yiraahdaan reer hebel soo socda reer xaaji saleemaana xiin dheer qabsanaya reer xaaji saleemaana deegaanadiina qabsanaya warkaas u been waay reer xaaji saleeman wadadan halka martay xiin dheer tagta xibiin kasta raashinku kugu yimaada haddii dan ay in kaleeyeen waa meeshaas ay wax dadku ku arjii lahayeen maanta ka bacdi warkii aray xaaji saleemaana waxa la yahay haarto annagaa joogna reer xaaji saleeman ciidan ay gooni u leeyihiin meeshaan ma joogo ciidankii annaga aan keenay ee beesh maxamuud hiraab ciidankii dowladda federaalka soomaaliya ciidankii deegaanka waa isku dhafayeen dhammaanteen hadafkeena waxaa waaye deegaanada kale inaan xoreyno waxaan rabaa meeshaan baaq inaan ugu diro ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dadka qurbaha jooga ee beeshan kasoo jeeda runtii waxaan idin leenahay dhammaantiin ka qayb qaata sidii deegaanada loo xorey lahay deegaanada xorka ah qori keliya laguma xorey karo af keliya laguma xorey karo wadajira loo xorey karaa ka qayb qaata waxaan rabaa inaan meeshan baaq ugu diro dowladda federaalka ee soomaaliya walaalayaalo waxaan leenahay maalin kasta waxaa la yidhahdaa meelaha la qabsada waa laga baxaa si gaara waxaan leenahay ciidanka kuma doosta danab waxaalii qorshahooda waxaa waaye sidii ami soontii meesha waa in geeyna waa in kalaabeyna ma ahan meeshana geeya annagaa difaacayna laakiin hore u sii socda meeshii aan shalay ka imaanay deegaankii la xoreeyey qorshahooda waxaa waaye markii meel la tago deegaan 16 sano cadow haystay waa ku geeyaha waa kaa soo laabana wax aan ka yeelayna maaha haddii diyaaradu diyaar gaala ay tahay oo aan lini ogolayn in la sii joogto aninka ciidanka dawladda aan la jooga difaacana la qata difaacana ugu jira ha u noqonina gadaal hore u sii socda annaga deegaanada xoreysayna waa iswada raacaynaa waxaan rabaa mar labaad mar saddexaad madaxweynaha soomaaliya amar guuda wuxuu ku bixiyay xasan sheekh maxamuud in deegaanada la xorey haayo deegaanada qorshalaan laguma xorey karo qorshihii madaxweynuhu oo shirkan jiraad u qabtay ha soo bandhigo deegaanada ha lagu xoreeyo ciidanka ninka la yidhaahdo hamiin kasta inta meel gooya gadaal u baxaya inay hore u socdaan ha ka shaqeeyo madaxweynuhu intaas adaan kaa codsayna ciidamada kaleeto kala duwan waxaan leenahay ciidankan waa dadkiinnii waa deegaankiinnii waa dalkiinnii ajnabi kama iidiin ajnabi ha iskaga dhiganina reer xaaji saleeman waxaan leenahay waa isla joognaa warkii ahaay dudible iyo ninka la yidhaahdo waxaa dirirsan iyo saleeman waa been jiid ugu horreeda annagaa joogna annagaa dudible annagaa deegaanka u dhalana intaas ogaada ninkii qori sitaa waa shabaab hadda ka bacdi haddii aada ujeedo gooniya leedihiin ku biira shabaabka laakiin annaga waxaan rabnaa
هذه قبيلة أكسور جيدين ميشان أنا قبيل كي أنا أدران أنا أصور رين أنا إنه يبل ميشان جوغن لكن إني اللي يرادو أنت شعاتك شابك شتين وحان وحاتي إنك اللي يرادو قبيل اللي يراد دبلي شباب ومسو آذي كرت إنك يهل مينو ديغانا أنا أدران وأنا آذينا وأنا آذدون هدي لا إدمو وأنا أسكسون ونقضون هدي لا إدمو وأنا حرينا دبل ونقمينا ديغانا ذكالات دبل ونقو حان لان هنيتش بنينا هنيج منينا هاسكو هالينينا ديارات قالوا ولا ريالو عيدين كينا يدت كينا نمان كانوا قريبوش يستانوا قريبوش كنا قات إسكان دعي وان ما سنتين